xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka dowladda deegaanka soomaalida ayaa soo saaray awaamiir cusub, taasoo lagu faafreebayo miciishadaha iyo sidoo kale iibka shidaalka qeybihiisa kala duwan. Sidii uu sheegayo wasiir ku-xigeenka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka deegaanka soomaalida cabdillaahi yuusuf, marka xafiisku wuxuu sameeyey jaangooyin cusub ayuu soo saaray shaleeto, taasoo ka hirgelaysa dhammaan deegaanka kaalmaha ku yaala. Say taasu hirgashana waxaan u qornay warqado, ayaan u qornay kaalmaha shidaalada ee ku yaala deegaanka, hay-adaha nabadgelyada ee gobollada iyo degmooyinka iyo maamul magaalooyinkana, iyo xafiiska madaxweynahana waxaan siinay og. Arrinkaas saaka waxaan sameynay, dabagal ayaan sameynay oo kaalmaha ku yaala maamulka magaalada Jijiga, waxaa ku yaala 22 kaalmood, saan filayo degmooyinka iyo maamul magaalooyinka ee gobollada kaalmaha ku yaala iyo qudhoodana hogaaminta joogtay aaggaas in iyaguna ay kormeerayaan ayaan filayaa. Marka dabagalkii aan sameynay, kaalmo badan oo ayagu sidoodii u shaqeynaya, amarkii qaato oo amirtii qaatay oo sidoodii u shaqeynaya waan aragnay. Sidoo kale waxaan aragnay kaalmo iyagu joojiyeba shaqada oo xidhay oo goobogii shaqada aan ku sugnay shaqaale yar ama aaban jooginba. Qaarkoodna waxaan ugu tegnay ayaga oo qiimihii hora adeegsanaya welikii hore ku socda ayaan ugu tegnay. Markaa waxaan isku daynay in aan horta inta aan tallaabo iyo aan xagga u kicin inaan kala hadalno. 22 goobood aan soo marnay, 4 goobood ayagu waxay sameeyeen amardiiday sameeyeen. Markaan u sheegnay kadib, haddana waxay isku dayeen in ay maxay ahayd halkii ka sii wadaan, hawshiina halkii ka sii wadaan ayay isku dayeen. Marka 4 kaalmood waxa weeye, midi waa Noctu, midi waxa weeye waa Oil Libya, JR iyo Green. 4 kaalmood ayaga waxaan ka tallaabo qaadnay oo lacag 10,000 ah ayaan ku sameynay. Markaa si guud kaalmahani aan ganaaxnay iyo kaalmaha kaleba waxaan faraynaa in ay awaamiirta xafiiska qaataan. Waxa weeyaan dhinaca miciishada markaan eegno waa arrinka khudaarta. Arrinkaasi aan xal degdeg aan ugu helno, iskaashatooyin deegaamo kale ayaan la xidhiidhnay. Iskaashatooyinkii ayaa keenay maamulka magaalada Jijiga. Hadda xabuubku maanta wuxuu taagan yahay 50 buu taagan yahay, suuqa ka taagan yahay, oo isbeddel badan baa ka jira. Khudaarta kale isagoo mansuulaan soo qaatay khudaarta kale qudhayda, isbeddel weyn baa ka jira. Ganacsiga ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka jiray deegaanka soomaalida sixir barar baahsan, kaasoo saameyn baan u geystay dadka ku dhaqan deegaanka soomaalida. Siyaad heer sare telefishinka CBA Jigjiga.